قدوميها حسب قوعدة قبل كساحل آذن أحمد جبريل آذن علىس يا علي عثمان حسين وكم إذا هم مشرحين تي أنكو قول إيسان كم من نقشها قولها وكيل لذا أي قبل كساحل وما أنت شير شرائدكو قبتين مقال لذا بربرع يا وحي تاقير وموجيين شير قدوان كعصوب قولها وكيل لذا سمالي لاني مالنتي شلال لدورتي بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan halkan ka hambalyeynayaa shir gudoomka cusub iyo labada gudoomiye gudoomiyaha xiyeenka koobaad iyo gudoomka xiyeenka gudoomiyaha saddexaad labadaba saddex waxaan leeyahay hambalyo waxa kale oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa anigoo ah gudoomiyaha gobolka saaxil ee xisbiga ucid isbeddelka fiican ee dhacay aad iyo aad baan igu soo dhaweynayaa waan rajayn bulshaduna waa kay sugeysay ilaahay mahdi alxamdulillaah rabbil caalamiin waa soo dhaweynay waana u duceynaynaa waxa kale oo aan aad yaayayna u hambalyeynayaa cidii hawsha ka shaqeysay xildhibaanada doortay iyo gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha golaha guurtida dhammaan cidii hawsha waxaan isku dubariday gudoomiyihii hore xilka dhamaaday midna beesha baarlamaanka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo waa wax isbeddel maanta cidmiyihii guuleysan gaara Soomaaliland ba guuleysatay waxa weeye waa arrin wanaagsan oo ku doosho leh bulshaduna aad iyo aad ugu dhigtaagaysay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad balayaa hambalyo waana soo dhaweynayna waana u ducaynayna waxaan leenahay gudoomiyaha cusubna ilaahay xilka ha kugu asturo kii dalkii dadka wax ku soo kordhiya ilaahay ha kaa dhigo bismillaahi raxmaani raxiim ubiinastayna calaa muridiyaaddiin waa cali cismaan xuseen cali guray musharax ka sharaxnaa golaha baarlamaanka gobolka saaxil ragyaal nasiib ku siinin ka mid ah waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hambalyo qiimo leh uga diraya shir gudoonka la doortay ee baarlamaanka maalintii shalay la doortay Cabdirasaaq Khaliif saddexda shir gudoonka baan hambalyeynayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo xilka shaqo wanaagsan baa gudan doontaan insha Allah ta'ala waxaan leenahay hadan ma dhayn dadweynaha gobolka Saaxil waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka yimi si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa waanu idin mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanadii codka bixiyay oo dhan baan u mahadnaqaynaa Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland